shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon dhibaatadu naga tagi mayso nagana kici mayso horta Ilaahay loo soo noqdo diinta islaamka Ilaahay loo soo noqdo waa marka koowaad marka ku xigta oo hal la baryo Ilaahay hal la baryo oo quraanka hal la akhriyo oo qof walba faatixada qofkii yaqaan faatixada inta akhriyo inta soo goorto daba goor uu yaraan inta akhriyo ilaahu rabbi oo dalka balaayada ka dulqaad hayra meel uu joogaba marka ku xigta hal la iscafiyo Ilaahay cafis hal warsado si Ilaahay noo cafiyo annagu waa inaan iscafinaa waxaan shaki lahayn dawladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay sidii wuxuun loogu qaban lahaa laakiin waxa la rabaa in duqeyda culamaa u diinka dadka wax garadka ah arintaas ay wax badan ka qabtaan Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado aan barino Ilaahay dabadeedna aan isoo soo noqono gacmaha aan isqabsano koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin meel kastaba hal iscafiyo Ilaahayna hal la baryo ayaan leeyahay